adda muslimiinta waxaan ku xusnay inay anagu nolol fadhigaayna wax nolol ku keeno oo sidii islaanka wax u qaadanayeen u qaadano. Qaar ka mid a barakacyaasha ku nool kaamamka Tawakkal iyo Jilyaale ee magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen raashin dhowaan loogu talagalay in iyaga loo qaybiyo oo ay sheegeen in la boobay, waxaana ay sheegeen raashinkaasi in ay ciidamo u adeegsadeen qoryo, sidoo kalena jirdil qaybtood loo geystay. Waxaana raashinkan bixintiisa mas-uul ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada. Haddaba qaar ka mid a barakacyaasha ku nool kaamamka Tawakkal iyo Jilyaale ee magaalada Jawhar ayaa sheegay wixii dhacay maalintii ay qaadan lahaayeen raashinkii loogu talagalay. Een kaar ahaan inaan noolu siiyi aan qaadani aan tagna meel la yidhaaho dhinacaa jirta oo waqooyeeyo timira meel la yidhaaha noolu geeyo anakoo meehan joogno barakacyaalka oo meehan iskaga dhibaataysan Tawakkal e aa meehaas noola geeyay anakoo haraabsan aan ka nimid waxaan qaadinana ma laha. Intii nool celcelihay dadka loo geeyey iyo anaka waa noola kala saaray. In unuka gaaraa nool celiyay dadkaas gaaraa loo celiyay. Dadkii waa la soo dayay markay qaateen dadkii dhan ciidankii xabad ay fureen. Intii jaadleeye intii wax aa wada qaatay wixii anakoo kaararka ayna haysana aa meehaan saan u joogno oo dhimahay waxaan haysana ma laha. Wixii noola soo nool dhucooyay kaarkasi maanta noola saan gacanta wada haysanahay ciidankii anaga qaatay. wax gacan ugu jira ma laha banaankan ka joogto inuu ka banaank dadkii oo dadweynihii la deeyay kaas walaal uu ka haasnaa soo wadaa ciidanka ku daatay daraad kaar noola keenay dibkeed nala soo tumayna laga soo xoogay haweenkii irag gabadhees ku soo kor garaacay waxaan wax qaadan iska dhaafay filan oo lagu soo garaacay waa iska soo baxay inuu rafaad oo naagaha barkeed dhexnaaga soo jeejifteena aa bajaad loo diriyaan keesanay cunugii jalmaan talaa cunugiina u laaga soo bixiyo meesha iskana dhibaataysan dhibaatadan i haysa cunug yaraan u dhiibtay cunugina si loo tumaayibo orda laaga soo bixiyo meesha hadda dhibaatada i haysa ma dhaba aniga ma shaqaysan karo meel wax ma ka keesan karo waa fadhiyaa. Mid ka mid a hooyooyinka da'da ah ee markaasi ka mid a barakacyaasha ku nool kaamamka Tawakkal iyo Jilyaale ee markaasi jirdilka loogu geystay qaybintii raashinkooda intii lagu guda jiray ayaa waxa ay ii sheegtay sidii ay wax u dhaceen. Saddexaad kuguma imaanina sidii inta aad baxay waa soo noqday leemanikeega lankale waa baxday adoo aan raashinkii soo helin oo kaarkii wato dib gurigaa ugu soo laabtay dibkiiga ugu soo laabtay way xal roob ay qabtay orkeesa uu hungsanahay aan aag soo baxay dhowkii wax ka filayn wax manoo soo wadaan ey kii kalada oo gacanaasa oon leegna waxma ka haysano kii oo banaankana geystaab wax ka haysani kabaad aan joogna maxaa ku joogna waa kalka gaca wax manoogu jiraa si degdeg anoo lagu yimaado warkada baaba hidi karna waxaanba ku hidi karna baha yaabna haysa. Dhanka kale barakacyaashan ayaa waxa ay ka codsadeen walaalaha muslimiinta ee ku nool dunida inay ka caawiyaan xilli roobaadka inay helaan bacaha laga hoos galo roobka iyo weliba sisinyeeryada looga dhuunto kaneecada. Bacdii la saaran lahay oo roobka laga ciimo lahay darintii dhulka la dhigi lahay oo dhinaca la dhigi lahaa lagu saaxo lahay sisinyeeryada kaneecada la iskaga reebo lahay wixii loo baahan yahay iyo raashin waa la dhibaatasan yahay. Wax dib la saarta ay laheen oo roob nahaayo oo shiid nahaayo walaalaheen waxaa ka codsanaynaa inay maanta ay gacanta naga qabtaan hunguriga coosaa layska doonahaa qofaa dhar loo soo dhaqaa qofaa xamaali loo qaadaa waa layska helaa wax awada lagu baray kiilo bariis waa la helaa ilaana jab baa layskaga karsahaa laakiin hoyga aad iyo aad uu adag yahay bac ma aboodi karno siseer ma aboodi karno maro dhexmeed ma aboodi karno dhibaatada aad meesha adi eega jeedid waa hoy xumada ilmahan habeenka habeenka kusiciga hadday dhirmaayo cunto dhirmaayo ku dhacayso mana la aboodi karo in dhiig laga qaado oo saxara laga qaadana awooddeeda la male bacyahay waa naga dhammaadeen hoygayna waa xun yahay dhirmaayo waxaan ka galna male sisinyeeri ku beerta ma haysana bacyahii waa naga jeexjeexmeen.